asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciid wanaagsan asxaabay inaynas xasuusina xalqadda hore xagga inoogu dhammaatay xalqadda hore waxay noogu dhammaatay gabadhii iyo wiilkii oo isdagaalaya ugu dambeyn ay gabadhii tiraahdo kani ma ahan qof jinniya maba yani qof shaydaana waayo waa qof bili-aadan hay-atul shaydaan leh xagii waa noo soo asxaabay ee fadlan muuqaalka like saara kanaalka nagu soo biro subscribe saara nagu tuura tankii wax yar baa nooga dhiman 100 iyo meelahaasaa nooga dhiman tankeenan galno saalajka adigu baa ka dhiman saaxiib hadda adigu already subscribe saarto waa mahadsan tahay haddaba maanta inoo bilaab xalqadayna maanta waxay kumanaysa wiilkii gabadha isdagaalaya ugu dambeyn wuxuu soo saartay dragon weyn dragonka iyo gabadhan kusoo hujuumaa gabadhan waxay bilaabaan daciifta dhulka ku dhacdo waxayna ku tiraahdaa waxaa tahay nin aad u awood badan dhanka wiilka asxaabtiisa iyana way daciifaan waxayna noqdaan kuwo bila tamar aan awood lahayn wiilkiina wuxuu bilaabay inuu soo jeesta gabdhihii la hadla wuxuuna ku yidhaha maxaa xabsi nagu tuuray waxay idhahdaan waxaa nagu tuurtay gabadha la dagaalamsay kamiinka boqorka waa la hadla wuxuuna idhaahdaa hadda rag gabdhuhu iska laabteen yani dadkii bilaadanka waa iska laabteen ee keynta soo weeray xaflad yar baa kala dhiganinahay xafladii markay dhigtaanba wiilku wuxuu ka sheekeeyaa sheeko wuxuuna ku idhaahdaa wiilkaygiyo meesha waxaa ka buuxa elfis ama yacni wuxuushtaas oo aad u yaryar kuwaasoo haddana saameynin leh oo yacni adig ku dili kara haddii isku tategaan saalajli waxaa laga baa in iska taxadirtid markaas waxaa soo weerara rag bili-aadan ayaa wax soo weeran keyntii kadin gabadhi jinniyadda ahidba waxay ku tirahdaa weerara kadin rag markay soo weeran keynta ay idhaahdaan soo bax ninkii iswaalaya loo yaqaano rayto adigu waxaa tahay kacashirka u dhigi maaha boqoradeena anagana adiga ayaan kuu dhigi doonaa wiilkan uu la yaaba sow dhaqmeenta iyo tasarrufaadkooga wuxuuna arkay saaxiibkiioo la dagaalamaya raggii iyo koox ka mid a shayaadiinta oo la dagaalamaya kadib wiilkii wuxuu isdagaalaa ninti macas kaasna wuxuu bilaabay inuu wiilkii yani uu dilo wiilkii yaxan waxa dilay wiilka kale ee akteerka ay saaxiibka ahaayeen kadib markii la dilay kaas waxaa la keenaa xabsigii waxaana la wareystaa wiilkeena la wareystay wuxuuna ku idhaahdaa adigu xagee socotay maxaa ka doonaysa keynta maxaana ku keenay meeshan maase wiilku wuxuu idhaahdaa kaliya waxaan doonay inaan niga safeeyo iniga oo keyntan looguma tagelin xayawaanka ku noolaadaan ee waxaa loogu talagelin bilaada ku noolaadaan sidoo kalena waxaan rabnaa soo celina gabdhii afarta ahay naga soo lumay yani shanta aan ka wada shantii gabdhood naga soo lumay keynta ayaan rabnaa inaan soo ceshino waxaa laga baahanya sida ugu dhaqsaa badaas ka soo celisid markaase wiilku wuxuu idhahdaa gabdhaas niima soo celinayno keyntan anaga ayaa weligan tegnaanayna ee wax kala sheeg saaxib maase wiilku ninkii wuxuu idhahdaa hadday saas tahay weligeenba dagaal baan yani naga dhex dhici doona oo wax kaloo yani cadaawad unbaa naga dhexaynayso yani wax wanaag naga dhexayn maayo kadib wiilkii waxay bilaabeen inay xirxiraan raggii waxayna isku dayeen raggii yani askarta ahaa ee wiilka timaa cas lela socon inay xirxiraan waxayna isku dayeenba inay xukumaan ay dhahdaan raggan maxaan ku xukunnaa maanta maxaana ku sameynaa kadibna iyagoo yaabanoo ayaa wuxuu wiilku soo xasuusta oday wuxuu soo xasuustaa in gabadhiisa ay rabaan raggan inay badbaadiyaan markaase wiilku wuxuu ku idhahda wiilkayga sidaad u fahantiin ma ahan meeshan waxaa ku jirta qarooddan waxa ku jirta lilmadaasna oo liman jiniyaasho gabadheeda ayaana loogu talaga inay ku caafimaado ugu dambeyn way ku caafimaadaa adigaana hadda ku siinayaa waxayna kuu siin doontaa awood aad badan ama tamar waxaa laga baahanya in yaroo dhiigaaga kadib wiilkii wuxuu bilaabay dhiig iska qaado raggii kalena waa lala hadla waxaana lagu idhahdaa maxaad meeshan igu kasoo doonteen maxaadna rabteen maase ragga waxay idhahdaan hore oreeri kuu sheegnay maxaad nagaga celinaysaa su-aashaas markaase wiilku wuxuu kusoo laabtay ninka timaca wuxuuna ku idhaahdaa ma ogtahay yani lilmada gabadha aad siinaysa ma adiga ugu talagalay maase ninka wuxuu idhahdaa aniga gabadhaas ugu talagalay lilmadaasna liman jinniyaal weeyaan jinniyaashana khatar ee naftooda ku baxaysa lilmada gabadha ugu soo helo hadda laga bilaabin gabadhaas ugu dambeyn way soo caafimaatay gabadhaasna dadka keliyan ka leeyahay wax kale ma ahan ee waxaa raba inaan guursado maase wiilka wuxuu bilaabin xanaaqo ku idhaahdo haddaba taas macquul maa wuxuuna bilaabin inuu soo weeraro kadibna ninkii kale wiilka akteerka ahay saaxiibka ka ahay ayaa soo weerara markaas waxaa dhahay wiilkiin ayaa ninkii wuxuu bilaabin inuu isdifaaco wiilkiin wuxuu bilaabin inuu farahada yani saas ka siiyo kadibna waxaa ka dhacda qootiisa wixii yareed ku xidhneed qarax ama yani gps-k ama yani wax loogu dabagala qofka hadduu meesha ka fogaado uu qofku lagu qarxinay qoortiisuna madaxa u duulaysa ka furanta wiilkiina wuxuu bilaabay inuu ku idhaahdo haddaba hadda waa inaad iskaga laabta magaaladaadii anagaa gabdhaha soo fasixi doona ninkiina iskaga soo laabta magaaladiisii dhan kale gabadhii iyo wiilkiina waxay bilaabeen isku soo raacaan keynta ay ka wada xaadisoodaan waxa dhacay si waxu jiraan wiilkiina wuxuu ku idhaahdaa nagayaa bilaabay weerarka anagu weerar ma bilaabin cidna dagaal kuma soo qaadin keyntina waa keynteeni kadib wiilka habeenka wuxuu kusoo dhaabtaa ninkii timaacasa wuxuuna ku idhaahdaa maxaad yani qorsheynaysa inay boqortooyadu samayso ninkan wuxuu ku idhahdaa waxay qorsheynaysaa inaysan soo weerartay iniga oo dhulkan la sinto inay burburiso markaase wiilkuu la hadla wuxuuna ku idhaahdaa hadda awooddaas ma leedihiin ma ka horeysa aniga miyaadna aray awoodaan leenahay jeejkaan leenahay askartaan leenahay wiilkan xamaasadii qaada raggii askarta waxay bilaabeen soo weeran keyntii laakiin waxaa ka hortaga qoolis badan ama yani jiminayaal or kala gaagaaban jiminayaasha inagana ka adkaada waxaana meesha la keena wiil yaroo timo akhtar leh wiilkaasna waa wiil aad awood badan wiilkiina wuxuu idhaahdaa haddaba waxay iisoo saartay ninka ugu awoodda badan keyntan aniga ayaa ka taqalusi doona ilbarqsi gudaheeda wuxuuna laayaa islamarkiiba askartii wiilka aktarka wiilkii markuu maqlasa waxaan kaas qayladaas wuxuu idhahdaa waa cidaysan iigu hajamaysa aniga kadibna wuxuu bilaabay dibadda usoo bax dhaho
laakiin ninkii timaha casaalaha hadla wuxuu ku yidhahdaa joog laakiin wiilkii ma dhegeysta hadalkiisa wuxuuna la kulmaa ninkii yaraa timaha akhtarka wuxuuna ku yidhahdaa yaa tahay cunugii wuxuuna hadda la naaska ka jaro yacni ilmaha yar ah ee caanihi weli ka muuqdo mase wiilku wuxuu ninkii yaraa wuxuu yidhahdaa cunug ayaan ahay haddana cashir ayaan ku dhigi karaa kana saaxiib mase wiilku wuxuu ku yidhahdaa haddaba waxaad isla heshiisay soo daa kadib ninkii wuxuu isticmaalay awoodihiisa qayb ka mid a wuxuuna bilaabay wiilku inuu ku yidhaahdo hey ka war awoodahaygaas miyaan ku tusay waxyaabahana waa dirxiyaal dirxiyaasha mid ka mid a jirkaa ku dhacdo waad burburaysa adiga gebi ahaanba sida waad u jeedaa in askartaada u bedelay saraasiir yacni inuu u bedelay xasharaad kadibna wiilku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro laakiin wiilku wuxuu isku dayay inuu gagambiyo raggii oo dilaayo qaar badan oo gowraco yacni askartiisa ka mid ahaa inkastoo ku xun yahay wax kastoo ku dhacay wiilkiina wuxuu bilaabay inuu xayawaanadii xasharaadka inuu laayo oo qaar badan xaggan u bood xaggan kale ka bood hootan qabso yacni wax saasaa jiraysa beri aan yaraa ciyaari jirnay markaasuu yacni uu ku weeraro ugu dambeyn wiilku waxa lagu soo tuuray xasharaad weyn ama yacni cayayaan aad u weyn wiilkiina awooddiisa way daciiftaa waxaana ka dhacay silaaxii uu haystay hubkii markaase ninkii yaraa soo gaabnaa u yimaada wuxuu ku yidhahdaa isdhiib adigoo saw daciifa lagama baahna inaad iswereerisid aana isticmaasha awoodaha laakiin wiilku wuxuu isku dayay inuu xagga dalka ka yimaado waa loo gembiyaa wiilkiina waxa lagu yidhahdaa hadda si kastoo isku dayday aniga inay iga guulaysatid macquul ma inaad iga guulaysatid haddana cid kaa adkaa yacni aniga iga adag keenta ku jiraysan ma jirto wuxuuna isku bedelaa hal mar yacni waxshi weyn oo xasharaada wiilkiina wuxuu isku dayay inuu kor u boodo kadib wiilku wuxuu ku yidhahdaa haddaad adigu kor u boodo yacni inaad isku dayaysa inaad aniga soo weerartid oo yacni duulimada igu soo weerartid ma inaan bilaalbaala lahaan moodaysaa wiilkiina wuxuu isticmaalaa awoodiisa qayb ka mid ahayd oo maalintii hore oo xasharaad ka helay wuxuuna arkaa wiilkii duulay markaase ninkii u naxaa wuxuuna yidhahdaa hoo qabsataan haddana wiilkii uu soo weera wiilkiina intuu waxaa u gagambiyo hal mar darbad ku jiida darbadaasina keyntii dhulkeyntii askarta joogoo dhan hawada u dirtaa ninkii yaraana uu daciifaa wuxuuna yidhaha iskatii cafi laakiin wiilkii wuxuu ku yidhahdaa cafis hadda ma jiro markii hore cafis lagaga baahna inaad samaysato yacni aad tirahdii cafis laakiin ninkii yara wuxuu isku daya inuu meesha ka baxsado isagoo qaawan wiilkiina wuxuu isku daya inuu daba eryado laakiin xasharaadkii weynaa miid ayuu noqday isagu wuxuuna isku dayay wiilkiinu soo weerardho laakiin hal mar baa madaxa laga kala gooyaa gabadh yare kalaa soo jiniyadda soo cararta waxay ku tiraa maxaan ku sameeyaa boqorkayga hadda mase wuxuu ku yidhahdaa hadda waxaa lagaga baahan yahay qowliskii badnaa askarteeda kamid ah inaad daweysid wiilkiina meesha wuxuu ka kiciyaa dab si ina askarta bilaadanku mar dambe u soo weeran kayntan wuxuuna xagaas go-aan ka gaaraa inayna hal mar una soo dhaweysan qof bilaadan ah oo gabadhihii soo badbaadiyey ayaa waxaana dha sabab u ahaa yacni iyagoo sabab toosa kuma lehin laakiin ragga waxay rabeen inay gabadhu soo badbaadiyaan gabdhahaasna waxay idhahdeen anaga ma rabno inaan yacni ku laabano raggaas waayo waa rag halis ah waxayna rabeen in nafteena halis geliyaan wiilkana naxariistiisa darteed ayaan waxaasoo dhan ugu dhaceen gabdhahaas u badbaadis dhaho wiilkina xaggaas wuxuu ka qaatay go-aankiisa ugu dambeeyey oo ah inuu hal qofna u ogolay inuu soo galo kayntan marka laga reebo shantaa gabdhood markay dhowr sano la joogaan oo yacni wax walba la ilaawo xaadisada la ilaawo gabadha lagu haystay ama yacni dhibaatooyinka lagu haystay la ilaawo laiska celiyo magaaladoodu yacni kayntana si qarsooda looga saaro haddaba saxaabi xaggaas noogu dhamaaday xalaqadayna maanta ama animeygeenii dhanba dhanaaba xaggaas noogu dhamaaday animeyga soo socda waxaan hubaa inuu cajibin doono waana anime yaraantiina aad soo daawatay spacetone ismuujiya spacetone ayaa ka daawaday animeygaas waana anime fakhaamadiisa wataa saxaabay ma aha anime qadiimiya mana aha anime cusub waa anime macaan aadna macaan inigaana arki doona ee muuqaalkaas like saara soona muuqaalkaas soo socda u aragtid kanaalka subscribe saar kambalekna furo مع السلامة وأشوفكم في حلقة جاية